بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كلهم وناكسن كسر دوالة دبك هذا وحن كذا هذي دونا واتي مال مهنا كده عين شقاقين كأيور بشدها ضد بدن جلافت النفط هذه قار كلنا حبسية ضد حابي ضل كيثوبيا رئيس الوزراء ضل كيثوبيا أبي أحمد أو الشيء جي ينو كسر شيء دخوفية دور ما ذا دل شاهان لكن ضد أن الله هذا الله ورمضة كتر سنة أي شيء جنبه إن شك وكتره عدة وكسر شيء ذو haatan laakiin waa rais wasaaraha dalka Ethiopia waxa uu xirxiray dad badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ka aragti ama afkaar duwanaa ee xukuumadda uu isagu garwadeenka ka yahay iyo waliba xisbigiisa siyaasadeed ee BB arrimahaas marka ay dhaceen hore waxa uu wariyay jaamac galado barnaamijkan inoo falanqeeyay inoo u sheegay in arintani ay guul siyaasadeed u tahay qoomiyadda Ahmarada sidoo kale ay guul darro siyaasadeed u tahay qoomiyadda Oromada marka la eego in fanaankii caanka ahaa ee Hajalo Hundesa ee lagu dilay caasimadda Addis Ababa meedkiisii lagu aasi waayo isla markaasina inta helicopter lagu qaado la geeyay meeshii uu ku dhashay ee Ambo haddaba qoomiyadda Oromada waxa ay bilowday in ay dabaaldegyo u sameeyso arintaasi qoomiyadda Ahmaradu waxa ay samaysay dabaaldegyo waaweyn oo ay arintaasi ku soo dhaweeyneyso waxaan eegi doonaa dabaaldegyadaasi iyo danta ay kala yihiin Ahmaradu jaamacow soo dhawow hore waxaan ooga warranay xaaladihii ugu dambeeyay ee Ethiopia aad uguma noqonayno xirxirkii iyo dhibaatooyinkii kale ee dhacay waxaan eegaynaa tii Ahmarahayd ahkay halkeed maraya tii Ahmarahayd waxa uu yahay masha Allah oo bashaalaysaa saytaa waay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu weynaa ee qarniga 20aad oo ay arkaan inay tahay bilowga guulo isdaba socon doona haye bilowga guulo isdaba socon doona iyo dabaaldegeen Abiy Ahmed waxay sameeyeen waxay ku dareen nimankii gaala ee Ahmarada ahaa ee boqorada tooyooyinkii Habashida ee soo jiray ee muddo dheer dalka Ethiopia ka soo tilinay ee ugu dambeeyay حيلة سلاسي يمكن يعرف رستفاري يو تادروس يو منيلخ يو واحد من هذول نوع عاصة ضد برمبا انت اللي حجرين بيقول من جسد أودن بي ها ما من جسد ده وحوها كريتري وها هو كان ملتري كوي من بها بقر تيم ونا حين تاك رسول ده أحمر ما حين من جسد يو ها من جسد والله يتاب وها شعرت كوفريت بوها ولا سوى أحمر ما ما هي أحمر بسيرة كانت يعطي وها هين لك يعني ما تذكر لا أحمري qoomiyadahan shucuubta konfureed sidoo kale kan yahay oo kale waha sida kan yahay oo kale waha ha xeelad dhisaaleen isaga naftirkiisu soo walaayta ma ahayn xal islaan waa noobay kaas isku qolay ahaay waa qolay yar maartay san way weyn oo sida maartay adoonta waa nailot kuwa la yiraahdo weyn oo shucuubta konfureed halkaas degan yihiin marka
لكن واحد كلا بغرتوي ذا حبشية ها بغرتوي ذا حبشية ها حبشية ذو مصو مارين مدحوين عادي مين صو مارين بغرتويين بيجا هاي مركا حبشية ذو شلايتو وحي كبل لودي وحي باللعبين جبل دقيو ووين ويسوقو صو بحية فجارة ياشا ومحنكو إلى هذا يتمشى أرمضو أي balaayada kicinaysay iyagu waxay isugu soo baxayaan fagaarayaasha iyagoo boorar waaweyn oo nimankaas ay ku sawiran yihiin abi axmedna uu ugu koreeyo oo maxaan ku leeyahay dreeski qaba militaryga shaarka iyo sarwaalka tuutaha uu ku carar markuu xidho markuu maartay xogaa nafta u yaabo soo qaba alaaya tahal ahmaro dabal degeedani wuxuu hor dhac u yahay sida iyagu ay aaminsan yihiin guulo استبى الصعده قولوا استبى الصعده حي كو غولستان يسكا غولستان وحي كو غولستان واخ بدن با هدا كو غولستان واخ بدن با او هرغلا وحا غول او اه دلكي فنانكي عانكا اها هجالو هنديسا غول بو يحي ان فنانكو دنت غول بو كو سببتو ارغي اي دلكا كو حكومين بو كو جيري عيدي دوني با هدشو اما ايغو هديلان اما دولتو هدشو اما بلاي كلا هدشو رغي اي دلكا كو حكومين بو كو جيري نن كان دلكي سغول بو يا واكو ها هي صابتو حكم كودي او فلي وي كو وها كلو او غول لبادا ان لو اسين مغالدا اديسابا ماشي كل شي لغي ها وها كلو او غول سدخادا ان بقلال اورما لو ديلي او ماركي اي كديديين اما با اي كعدونكا اما غدودكا اي سمييين ان حبت بيرك لغلا دحاي هوغامياشو دينا حبسي لو تخابا innaba halaakaatay wax qiimeyn iyo qadarin ana aan la siinin muwaadiniinta qoomiyadda oromada ka soo jeeday jawhar ka xireen ha iyo hoggaamiyashooda oo dhan waa guul kale oo weyn iyana sababta markii sidan hadda loo dhaqmay oromada waxay muujinaysaa inaysan ahayn muwaadiniin oo iyaga iyo jigjiga isku mid yihiin jigjiga hal gabadh haday banaanka u soo baxday kaara la soo saaray yaa soo saaray ahmarada ciidanka military waxay doonay baa noqdaan ama aramaha noqdaan ama ahmaraha noqdaan ama wax kale ha noqdaan waxa ku midaysan yihiin waxa jira moodo dilka Soomaalida dadka kale Itoobiyaanka waxa kale ee ciidamada military ga soo saar waxa kale isku waafaqsan yihiin yaa Soomaalida dilkeeda Soomaan garan noocii marka Soomaalida loola dhaqmayay yaa orama loola dhaqmay oo muwaadiniin ma aha xaqna uma bal haba inay ka mudaharaadaan gudaha dalka Itoobiya waa sida hadda qaabka ay waxu socdaan oo muujinayo waa guul ahmaar usuhiyati waxa kale oo guul ah oo waliba guul weyn ah in maanta la ugaarsanayo dhamaan dadkii wax galka ahaa ee qoomiyadda oromada ka soo jeeday guusha kale ee weyn ee muhiimka ah ee kamida waxyaabaha ay u dabaaldegayaan baa waxa ah in raisul wasaarihi oo magaca oromada wato uu ku shaqeynayo aragtida iyo afkaarta qoomiyadda ahmaar asagii oromada ka dhinteen ha saagay taasi oo ay u arkaan dib dambe inayna suuragal waahayn in oromo u soo istaagto saaxada siyaasada ee hoggaaminayd ama saaxada hoggaaminayd ee dalka Itoobiya isoo hoggaamin karin sababtoo ah kan iyaga gacanta ku haya ki kale ee yimaada ee aan iyaga gacanta ugu gelinna waxay taagan yihiin waxaanu hoggaamin karo oo kan afkaartoodii aragtidoodu ku shaqeynaya waayo waa oromo way ku leeyihiin oo isagu aqliyan iyo maskaxiyan iyo shakhsiyan ma aha hoggaamiye ilaahay baa inuu soo abuuray bay aaminsan yihiin cidaan iyaga ahayn leh wax hoggaaminsan intan ku dhaqaaqna waa fikirkaana waa fikirkoodii aragtay waa runtoo taas taa waa run wax allaale iyo waxa uu sameynayo iyo talaabooyinka uu qaadayo iyo waxa uu ku socdo oo dhan waa wax ka imaanaya nimankan la yiraahdo ahmaarada waliba qaybtooda xag jirka ah naama iyo wixii la mid ah haa baa kuwan maaragtay xariir naama iyo in balad ee qolal la yiraahdo iyaguna jira oo iyaguna si yar maaragtay waxaas ah een maxaa ku yiraahdaa to si nooki CUD la dhigi jiray ay isu bedelay jabhada hoobaysan ee Gimbot 7 een iyo Saamay bay ku leeyihiin oo waa Saamay maamulka hadda ahmaarada kaalin weyn bay ku leeyihiin ala ay tahal ahmaaro dabaldeg bay ku jirtaa si fiican bay u dabaldegayaan waa guulo isdaba galay oo aanay maaragtay ku fakerin oo si lama filaan ah in rabbi gacantooda u soo galiyay wax loo dabaaldegana de way yihiinba adigu hadii guulahaas kale aad gaari lahayd oo cadawgaagi ilaahay uu maxan ku dhahay tashada shidaad uga bixiyo de maxaa waa dabaaldegay saxaabad u leedahay inaad dabaaldegto abi maxay ku tilmaamay yaa abi waa boq waa hero bay yiraahdeen waa geesi kamid geesiyaashii in Soomaari Itoobiya waliba kuwoodii ugu waaweynaa boqoradii Itoobiya Soomaari baan ku yiraahay salaasa oo ay caabudi jireen
meelo badan abtunow adduunka laga caabuday iyo kasareysiin iyo kasareysiin xayla salaasi waxa laga caabuday dalal badan baa laga caabuday Latin America ku yaala ya xabad ya waxa waxa caabuday maxaan ku dhahay tanimanka la yiraahdo Brazil baa laga caabuday oo Jamaica laga caabuday oo waxa laga caabuday in Chile meel dal ku yaala meelaha Sudan baa laga caabuday nimanka timaha baxso Soomaar timaha dareer miyaqaan waxa mariyaane saynta maartay sida saynta geelo kale isku laalamay timaha dheer rasta baliyaha moqta waxa ay caabudaan isaga caabudaan habashida naftirkeeda qaar ba caabud jiray oo Itoobiya mar waa laga caabudayay Soomaaliga garan ninkiinu caasaabi ka sareysiyeen marka waxa weyn waa guul weyn oo xamaara ay gaadhay laakiin intay sii socon baa su'aal ka taagan tahay cadaadiska iyo ciqaabta orma lagu hayo intay sii socon baa su'aal ka taagan tahay أحمر أنك كذا وحي أبا وليسا أو أي ديار أطهاي إن الجلف قاده أنا ولي بوقتي يسفوين مظاهرات كان يوحن يوحن مارت هذا يكون تاجريا أبي أحمد وحوي واقو حمين أرما لكن عري قبان هذا هل قف أرما كم دحش لما هل قف أنا أحمر هاي ما أنت كمان الجوال كأحمر هذا أما ديان كأحمر هذا عدوني بعد عدوني بهالنقطة qaar hore bay isu laayeen oo u kala baxeen oo ay u kala tageen oo maxaan ku dhahay bin shaangul ko kale Soomaali garan qaar kale oo maxaan ku dhahay to hore isugu sii dhex jiray oo oromo oo qaab uu ku joogay iyagana waxaan ku yiri koodi u dambeeyay ciidanka military ka soo daabulay hal qof oo aan ahmaara ahayn maanta gobolka ahmaarada ma joog hal qof oo aan oromo ahayn gobolka oromada ma joog هل قف أو أن تكره أهين قبل كتكره متشوق هل قف أو أن بنشان قول أهين قبل كبنشان قول متشوق أما يستدك بنشان قول جنبال كذلك عنفر كذلك لكن ماشي اللي وذلي يهي اللي قومي ديسي يهي إتوبيا هو أرتضى اللي وهي وها تشك تشك ووليبا عيربان إبكى الصوص عضا تشك تشك يسكول حدا قالي دونا لماذا قومي ها أرمي أحمارو أحمار بان قده هذا سيد تمانيسا واحد ورم ويد ديارستي وحق رسمي ويا إن الديار أطها أعماره إن أي فرقة دوشة تكتشيغة هادي أود مقونيسة أو حكمة سأين هيلين واي صابتو أمام ولكم أشكال لسنة إياقا أسكالي ما أرى قردازة أنا لابا أنا لابا الله دار تعليهن أنا كلهبا ما أمام ولكم أشكال لسنة إياقا أسكالي سيقول ايه واحد سيدونا هكو ياشان مامول كماشا كدسان ايه اسكالة ايه او شقيا ايه او مامولو ايه ايه او محانكو الى هذا ايه او لطشدا ايه او مارتي وحي سويديان عبسي كما قبان وادونا ودوكتا وحبها كور وريغن تكتيا ماركي او حكو قبسان ايه حفلاتها حكو قبسان ايه وحاوي وادو قبليه سوماليات باللود دي سوق ايه كسو اليكتان كو يو عريسان محاو مليسان مركا ويبا فرح سنعين ويدبالدق ايه ما انت يو عريسان او بانقاتون تاي miyadu maray in la dhigi nee bardhaar aad baan u maray yaa ma haddeena maxaan ku dhahay isbeddel kale oo sanimaanin oo aan awood meeshooda ku xakamayso oo ku muqoonisa aan la helin jigjiga 200 oo kun oo ahmaara ah oo bangado iyo wax walba qaarkood ah xitaa qoryo haystaan ba jooga sawirka ay hubaysan yihiin حقيقة هذي اللي قال لي حلا حلا موقتها واحد كحم بلشيري ها واحد كحم بلشيري أرو أحمر أود جوندر إياه كل هذا ماشي اللي هذا أربعة مين إياه ماشي محي هيد إياه بهردار بهردار إياه كل هذا هاي هل كاي كل هذا مت كو حب بدم بكل هذا هيك شيء وأنا عدان وأنا عدا واحد القرن يا ما هذا إيش كده أديك حقيقة ترتيب ما أدري ما أود أود إليه وأنا أقنعه حد يدري مركينا أرو ما بلا حكي أقول هيك شيء ما ملك منا حكمين كر ما حكمين كر روحي دبل دقه الله فسح لكن وحي قرر الاساس ما له حكمين كر تبغى قوني وان قرشاء وكم هسن يا مدحوين مستفى محمد عمر حالي وحا اركي سو سو ييراي اودياشي ديغانكا لكن وما باهنا ارت الاوديال وما باهنا مامول ادق او غان ادق او بر اكو قبطه او كلكه هره بلاابا ان لا رارو ددكن هورتا دنيغه غوره سبتا وي عدهي وي عدهي اني فقره لا سمينيان وي عدهي وح قرسوليه ما جيجيغه وا لغا اوغيهي ina isdiyaarinayaan oo qorshahaasi uu degan yahay okay aan jigjiga labana marka arinta marka ahmaarada meel kasto ay joogto dabaldegaasi maad ku jirtaa ha haye degulaha aan soo sheegnay bay u dabaldegayaan taa kale waxa ay isu diyaarinayaan inay iyagu hore ma madax isgaliyaan ha meel kasto waxa ay aaminsan yihiin oo ka dhaadacsan oromay inay ka adag yihiin oromo marka haduu san hal qof oo oromay uu san gobolkooda hadda maanta ku nooleyn meesha ay food isku galeen magaalooyin waxa jira ay daris ka yihiin iyo deegaamo ay daris ka yihiin
oo galbeed ka hormada ha baan haaga shawaay maxaan ku dhahay halkaas deegaamada soo dhan way isku dhex jiraan magaalada hormada gobol xuduud beleen miya fiiri bariga shawaay galbeed ka shawaa midna waa hormada midna waa axmaar waana hal gobol iyagii baa loo kala gooyo axmaar qolana waxa laga dhigay galbeed ka shawaa qolana waxa laga dhigay bariga shawaa way isku dhex googo'an yihiin oo marka magaalooyin badan oo oromo ay leedahay maya magaalooyin badan oo maamul ahaan ama dhul ahaan ka tirsan maxaa dhul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka axmaarada ka soo qaada tusaale ahaan dhul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka axmaarada maamul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka oromada ma la zanaa waa filinka keenay moqti sababtoo ah nidaamka dawliga ah ee shaqeeya wuxuu ku dhisan yahay hanaan federalistic oo ethnic ah qabiil ama qoomiyad ku dhisan marka magaalooyin badan oo dhulka oromada ku dhex yaala yay axmaara deganta u badan tahay yaa u badan weeye magaalada axmaara u badan axmaara maamulka la siinaya oromoy guur magaalo kale oo ku dhex taala deegaanka axmaarada dhul juqraafi ahaan ka tirsan yaa waxaa u badanaya oroma u badanaysa oromay maamulka nadaale oroma laga soo dooranaya haa marka dhulkaas laga yaabaa inuu qalala iska dhaco halkaasay ka dhici haa waxayna aaminsan yihiin axmaarada oo ka dhaadhacsa horta way hubaysan yihiin axmaaradu oromada ma hubaysana laakiin axmaaradu aad bay hubaysan yihiin xaggan way soo gateen hubka orom axmaaro hal naaskeed nin gaadha oo aan qori haysanin kuma jiro dowladduna way og tahay maamulka axmaaraduna wuu og yahay maalin walba soomaalida maqlaynin hubbaa xuduudda suudaan lagu qabtay iyo hubbaa xagga kasoo gala addisaba lagu qabtay iyo booyado loogu talagalay shidaalka in lagu qaado oo 48 ah oo hub iyo rasaas wada yaa addisaba lagu qabtay oo gobolka axmaarada u jeeda kuwaas waa xabadxabad la qabanayo la sii deynayo oo warbaahinta la tusinayo soomaa garan toos buu hubka ugu galay axmaarada qof axmaara oo aan hubaysnayn ma jiro qof kasta oo axmaar waa askari wariyaasha soomaalida ma arkayn wariyaal lahaa maxaan ku leeyahay soomaalidu ilaa addoonsaday ku fiican yihiin waa in la garaaco waa maleeshiyaad qaysaska axmaarada nin walba qorigiisu haystaa wuxuu diyaar u yahay inuu duulo sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan dadkii iyaga ilaahay u abuuray inay xukumaan ee ay lahaayeen inay hoostooda ka baxeen xoog waxaan hore ku socon karaana ma jirto sababtoo ah ilaahay inuu u abuuray dadkan inay iyagu leeyihiin baa aaminsan yihiin adu ninkaad aaminsaneyd inuu xoolahaagii yahay oo isagii gurigiisaba leedahay hadduu ku dhaho ka waran imelihid awal horena lagaa soo dhaadhiciyo laguu sheegay dadkan inaa adugu lahayd taariikh ahaanna aada wax kaba soo gaadhayba kuwii hadda maxaan ku ihaha xilligii salaase markii la dilayay 1974gii bay ahayd soo garan odayaashii ama raggii xilligaa xooga lahaa askarta ahaa ee dadka layn jiray baa jooga iyagoo abi axmed hadda dhibaatadan maaragtay dhacaysa iyo hadda dadkan wuxuu xidhay waxaa ka mid a scandar naga oo maaragtay nin axmaara oo weliba axmaarada aada hero ugu ah waxaa kaloo ka mida telefishinkii axmaarka ah ee weliba agjirka isa t v baa ka mida arrintaasi maxay iyada mwaxaa loogu gabanayaa wuxuu ku bareejeynayaa jawaar maxamed iyo o m n yuu ku bareejeynayaa mana sii haysano ma sii haysan karo beentiis weyda waa suuragal hadda in la sii daayay laakiin isaad inta uu xoogaa ah wuu xidhnaani laakiin scandar naga ma xidhnaan karo ma aaminsaniba hadda anigu inuu xidhan yahay waa la xidhay iyo waxaasi waxa weeye waa dhaga ka hadal weeyaan dadka lagu dhaga hadlayaa mooyaane waxba kama jiraan axmaaro oo scandar naga laga xidhay waxba mayna samaynan way dabaaldegaysaa mush macquul dad caqli laha nahay oo ilaahay abuurtay oo wax fahmaya soa garan siyaasada siyaasaddu meesha u socota iyo meesha waxa ay yihiin waan fahmaynaa oromada lagu dejinaya oo maaragtay indhaha caalamka la tusinaya mooyaane axmaaro oo scandar naga ka xidhan yahay scandar naga ninkii maamulka gobolka addisaaba maamulka ka garab dhisay weeyaan sharci darro ka weyn oo la sameeyay miyaa jirta maamul dowladeed oo lasoo doortay oo shaqaynaya maamul kale inta laga garab dhisay in la yidhahda maamulka ma aqoonsanin ma jiro sharci darro ka weyn oo dowlad laga garab dhiso marka waxaa weye ninka laga adag yahayna waa la yaqaanaa oromo oo maxaan ku idhaahdaayto waxaan iyadu keentay yaa abaalkeedii waxaa laga dhigay wixii iyadu ay usoo dhimatay ee keentay in ayar si fudud oo farsan oo aan meel jirin oon dhibaato kasoo dhicin aan dhibaato ka dhicin in lagala wareego abiy axmedna maalinka hadduu oromo ka adkaado anigu aaminsan inuu ka adkaanayo laakiin maalinku oromo ka adkaado si ka xun sidii uu kornel mucamar alqadaafi u dhintay buu u dhiman axmaar aan u dilin waa la jiidi waa la jiidi haa
وأيام بروان سوينا ما أنت اللي تشيد دهنا الله يعيان سوينا كل يوم واحد مده يسقي أرمى ويكلا دنتين وحي هذا يسوس صهرين ويسقي أحمر يسقي أحمرنا ماشي كوكا لبرتون تان وانوغان دهنا هل كان برنامج كوكا جنو وحي دمبة كسوكر ورر كيثو بيانا كلا سعدا إس تي في يولي بقى دلتشير تي في تاني يقولان دمبة في أمان الله.